qaar ka mid ah shacabka magaalada Minneapolis oo caraysan ayaa isugu soo baxay goobta ay ka dhacday dil toogasho oo ay booliska magaaladaas u geysteen wiil Soomaali Mareykan ah Dolaal Ciid oo ahaa 22 jir ayaa arbacadii ku dhintay rasaas ay booliska ku fureen isagoo ku dhex jira gaadhigiisa kadib markii lagu joojiyay meel u dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaadhida lagu dhaqo Dolaal Ciid oo ahaa 22 jir ayaa arbacadii ku dhintay rasaas ay booliska ku fureen isagoo ku dhex jira gaadhigiisa kadib markii lagu joojiyay meel u dhow kaalin shidaal iyo meherad gawaadhida lagu meydho goobtaas ayaa wax ka yar hal mayl u jirta meesha ay booliska Minneapolis ku dileen George Fuller oo ahaa nin madow ah dad goob joogayaal ah iyo booliska ayaa markii hore sheegay in Dolaal uu isagu markii hore xabad ku furay booliska kuwa oo iyaguna markii dambe toogtay oo halka ku dilay laamaha amniga ayaa diiwaan geliyay ila 28 dil oo ka dhacay magaaladaas intii lagu guda jiray sanadkii 2020 sida ay qortay wargeyska New York Times tiradaas ayaa ah isku darka labadii tiro laamaha amniga ayaa diiwaan geliyay ila 28 dil oo ka dhacay magaalada intii lagu guda jiray sanadkii 2020 sida uu qoray wargeyska New York Times tiradaas ayaa ah isku darka tiradii 2 sano ee ka horreeyay sanadkan sheebe Cumar Ismaan Somali Channel Hargeysa